iyadoo dhowaan la filayo in waddanka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashada isla ogol yahay isla markaana waqtigeedu ku dhacda ayaa haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ay u saadaalinayaan inay hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto, magacaygu waa Cabdinaasir Caafi Warsab, waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto mid khayr qaba oo ah midka hadda jooga. Sababtu waxay tahay waxyaabaha uu ka qabtay dalka 4 sannadood oo uu joogay. Waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya soo celiyay, waxaa ka mid ah dadkii maxaabiista ahaay oo ku xirnaa dibadaha buu keenay. Wuxuu wax ka qabtay siyaasadda dibadda dowladaha baasaboorkeenna wuxuu ka yeeshay qiimo. Iyo sida siyaasadda loo wado, waana nin 4 sano xil soo hayay oo garanaya barasaska loo marayo siyaasadda. Haddii aaban kaba soo qaaday inaan qof kale doorano, waa inuu soo fahmaadana siyaasaddu say u socoto. Marka waxaa noo fiican inuu madaxweyne farmaajo noo soo laabto si uu hawlaha isagu sii wado. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Doorashada waddanka ka dhaceysa, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha oo waxaa lahaa qaab oo wanaagsan oo lagu wada qanci karo oo la imaado mucaaradka iyo qolyaha siyaasadda ee dowladda matala ee hadda maanta ajadaha ay soo saari doonaan ayagana maslaxada dalka wax ku kooban inay ka dhigaan. Magacaygu waa Zahra Cabdulaahi Maxamed. Waxaa u rajaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib noogu soo noqdo. Wallaahi magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Insha Allah waxaa rajaynayaa inaan doorasho ku saadaaliyo madaxweynaha hadda dalka hayo inuu soo laabto malabaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi sababta aan ku leeyahay waxay tahay waa nin rug cadda ah oo siyaasi ah oo dal iyo dibad oo soo xiray oo wax ka yaqaano. Leanno maxaa yeelay waxyaabo badan wax ka bedelay, wuxuu waxa ka bedelay qaabka dhismeedka oo ciidanka wax ka bedelay, wuxuu waxa ka bedelay xagga arrimaha dibadda waxba ka bedelay. Wallaahi waa nin xaas leeyahay 100% oo haddii 4 la kale lagu daro oo 100% xamar oo naqo doonto seef oo meelo balamari doono insha Allah rajeena bidna kareem. Waxaan u rajeeyaa guul doorashada dalka ka dhacaysa sanadka soo socda Soomaa. Wallaahi tan walba nin walba nasiibkiis. Hata waxaan waa fiican tahay nasiib la galo. Laakiin waxaan leeyahay ninkii wax qabanayo oo dalka iyo dadka wax qabanayo ya inuu macnaha ay saadaasha uu noqdo madaxweynaha. Wallaahi kuwa hadda musharixiinta hadda jiro iyo madaxweynaha hadda dalka hayo Soomaa maya waxaan rajeynayaa inuu farmaajo soo laabto. Sababta ku leh waxa weeye dhinaca dibadda wax walbo dhinaca ciidamada intaas kunoo macnaha oo ka dhigi. Bismillah anigoo magacaygu bilaabaa Khaalid. Ugu horeyn horta barnaamijkan waa soo dhaweynayaa ummad Soomaaliyeed meel kasoo joogtana aad iyo aad u salaamayaa. Haddii barnaamijka u gudagalo doorashada soo socota waxaa u rajeynayaa madaxweynaha hadda nala dhahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabe guud. Sababta u leedahay haddii aan sababeeyo xaqiiqda markii ugu horeysay boodkiisa aan arkay waxaa ku qorneyd danta dalka iyo dadka run ahaantii wuuna ka dhaweeyey oo maanta way ka muuqataa waxqabadkiisa dalka iyo dadka. Saasaa ku taageerayaa Soomaaliya meel kastoo joogto ha noolaan. Doorashada waxaa u rajaynaa horta waddan nabad leh, madaxweyne oo nabadda soo jiidaya, waddanka dhisaayo iyo dhalinyartooda aa u rajaynaa anig. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shire. Waxaan ka hadlayaa barnaamijka oo doorashada runtii doorashada waxa weeye ani hadda waxaan taageerayaa waxaan rajeynayaa inay dhacdo doorasho fiican oo xor iyo xalaal ah. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo waqti badan xil 4 sano uu soo hayay waxa weyna uu soo qabtay cid madaxa aan u jaay fahmayo. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu doorashada si habaysan u qabto. Waxaan taageerayaa madaxweyne musharax Cabdoole Maxamed Cali Gaas oo musharaxiinta ka mid ah hadda tartamaysa. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Diiriye oo ku nool magaalada Muqdisho. Fikirkayga markaa cabbiray Soomaaliya xaalka hadda ay marayso sida uu maaragtay maamul wanaagga iyo dowladda wacan iyo waxqabadka waddanka iyo horumarka la gaaray in maaragtay la sii siyaadiya u baahanahay. Haddana Soomaaliya dhakhtarkii ooba daaweeye waaba la helay, madaxweynahan joogo
waxaan rabnaa haddana in dib ugu soo laabto uu shaqadii wacnaa lagu yaqaanana sii dhammaystiro. maadaama bukaankii soomaalida dhakhtar fiicanay heleen, dadkan wax bumbuulinayn ha joogaan, nabadooda ha galaan. Madaxweynaha Farmaajo aan haddana u rajaynaynaa inuu guulaysto. waddankan aad waxqabadna ku leh, taariikh fiicanna ku leh, hogaamiye hadda dhaamo oo Soomaali isha ay ku haysa ma laha. marka Farmaajo aan u rajaynaynaa inuu ku soo baxo. sababta uu leedahay maxay tahay? waxqabadkiisa iyo siduu uu dadka maaragtay wax ugu qabtay baan ku cabbiraynaa ninkan, iyo natiijooyinka fiican uu keenay iyo maamul wanaagga. waa dowlad musuqmaasuq iyo xaqa dadka aan ku cayaarin, dowladnimadina iftiimisay, waxqabad wacanna keentay iyadoo la sii dhibaateynaya, laakiin wayna ka hormaraysaa waxaas. bismi illahi raxmaan raxiim. aniga magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Doodi. rajada waxa waaye dowladdu dadku qofada sii uu maaragtay u taageersantahay. anigu hadda doorasho maba sugaani baa aniga. aniga waxaan sugaaya oon rajadeeda ay qabtaan in dowladdu wax loogu daro, sanad loogu daro, si ay doorasho cadaalada ula timaado. maxaa yeelay goboladii maamul goboleedyadu waa qaylinayaan. mataal ka soo qaba Hirshabeelle oo kaleeto isma raacsana. meelihii laga soo dooran lahaa ee madaxweynaha wax dooran lahaa waa maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada. dalku dibushiisiin ma leh, qabaa'iladii waa dagaalsan yihiin, qabaa'iladii waa dagaalsan yihiin, maamul goboleedyadu waa dagaalsan yihiin. ani marka waxaan qabaa madaxweynaha Farmaajo la baxay nabad iyo nolol, in sanad ama laba sano loogu daro si xal loo gaaro oo dibushiisiin loo helo. hadalka shacabka reer Muqdisho ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan la filayay in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada aqalka sare. inkastoo waqtigii loogu talagalay ay ka dib dhacday, hase yeeshee waxaa la filayaa in maalmaha soo socda doorashada aqalka sare ay ku qabsoonto caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. cabdiraxmaan waabiri, Somali News TV, Muqdisho. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.